gudoomiyaha guddiga farsamada maamulo sameynta gobolada dhexe ayaa maanta ka warbixisay xilliga la filayo in lasoo xulo xubnaha ka mid noqon doona maamulkaasi kadib shir ay ku qabatay magaalada Cadaado. Wariyeen inooga soo warama halkaasi Daahir Faarax ayaa warbixinta warka halkaasi inooga soo diray. Gudoomiyaha guddiga farsamada shirka maamulo sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud Xaliime Ismaaciil ayaa markii ugu horeysay sheegtay roor maabka shirka gobolada dhexe, waxaana ay shaacisay xilliyada lasoo xulayo ergada ka qayb galaysa shirka baarlamaanka iyo waqtiga ay dhacayso doorashada madaxda sare ee maamulka la doonayo in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud. Waxaana hadalkaani Xaliime Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga farsamada shirka maamulo sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, ay ka sheegtay kulan wacyigelina oo guddiga ay u qabteen ururada dhalinyarada odayaasha dhaqankii waxgaradka ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Road maabkeenna ma qarsoono, bannaanku yaalaa, waa soo bandhignay, waana soo bandhigaynaa. Haddana waxaanan idiin sheegaa bisha 15-keeda waxaa noo qorshaysan in ergadii lasoo xido 15-ka May, in ergadii lasoo xido shirki ergada la furo 25-kana magacyadii ergada bishaan May 25-keeda magacyadii ergada inaan hayno oo aan shaacino oo aan faafino, taasuu road maabkeenu yahay. Sagaal iyo labaatanka bisha May waxaa noo qorshaysan inaan doorano guddoonkii baarlamaanka. Bisha 3-deeda ee Juun waxaa noo qorshaysan in la dhiso madaxdii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. 5-ta Juun waxaa noo qorshaysan in la caleemo saaro madaxweynihii, haddii Ilaahay yiraahdo. Dilay waa nagu dhici karaa, maxaa yeelay haddaan ku jirnaa oo waqtigeennii aan cunnay. Marka daahid waa nagu dhici kartaa, laakiin barnaamijka noo qorshaysan saas waay. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga farsamada shirka maamulo sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud waxay meesha ka saartay in ergay dooranayso madaxda sare ee maamulka, taa beddelkeedana ay dooranayaan baarlamaanka la doonayo in dhowaan lasoo xulo islamarkaana uu yeelanayo maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Barnaamijka noo qorshaysan waxa waay sidii meelaha qaarkood ka dhacday inaysan naga dhicin in 100 ergi iyo 500 ergi inta lasoo xareeyay ay gacan taagaan. Waa diidna barasaas cad oo lagu kala baxo. Waxaa la dhisaa baarlamaan xildhibaana madaxweynaha dooranayo, xildhibaana dooranaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka. Qorsheheena kaas waana ku adkaanaynaa, waana ku dhegaynaa, waana fulinaynaa. Ilaahayna waa nagu garab galayaa. Ergadu waxay noo ansixinay dastuurkuna waa noo soo socdaa. Guddoomiyaha dastuur aan leenahay, khubro dastuur aan leenahay, dadweynahana waa la qaybsanaynaa, oo waa qabyada markuu yahay waa la qaybsanaynaa. Maalintaasaana dastuurka la ansixinaya, haddii Ilaahay ilaahay. Road maabkeen waa saas, odayaashu inay hirgeliyaan arrimaha nagu garabgalaan dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo haweenka iyo ganacsatada kulli, waxaa rabnaa inay barnaamijkaas nagu taageeraan. Waa markii ugu horreysay ee guddiga loo xil saaray dhismaha maamulka gobolada dhexe ay shaaciyaan habka uu soconayo qorshaha dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.